gabi ahaanba garabadii haweenka ee xisbiga kulmiye ku lahaa degmada garadag ayaa maanta dhammaantoodba si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadan xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay mas-uuliyiinta xisbiga wadan iyo degmada garadag u sameeyeen haweenkan kasoo digarogtay xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa lagu qabtay xafiiska haweenka ee xisbiga wadan haween weynahan ayaa carabka ku dhuftay inay taageero meeqaamkeedu sareeyo la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadan ana ugu horeyn halka hadala soo dhoweyna ka yidhi haweenkan kusoo biiray kuna booriyay inay la garab taagan yihiin wixii waxqabada ee kaga yimaada dhinacooda xildhibaanaadan xaaji axmed ismaaciil xildhibaan cilmi board siyaasi maxamed daahir barre iyo aqoonyahan kale oo fara badan waxayna yidhaahdeen xildhibaanaadan xaaji axmed waxaanu ka tirsanayn xisbiga kulmiye muddo dheer maruu mucaarid ahaa iyo maruu muxaafid ahaaba xafiiska yagii iyo xildhibaanadayadii iyo garabadayadii qayb kastoo ay tahay horeanu ugu biirnay xisbiga wadani waxaanuna ka wareegnay xisbigii la odhan jiray kulmiye kalsoonidayna waanu kala noqonay maanta halkan waxaad ku aragtaan garabkii haweenka ee xisbiga kulmiye oo maca xafiiskoodiiya oo uu hore uga jaray xadhigga muuse biix cabdi xadhigga uga jaray oo ku soo wareegay xisbigii wadani kana soo wareegay kulmiyihii xadhigga ka jaray xafiiskan guul ah oo guul aada u heer sarraysa xisbigii degmee xafiiskii degmada iyo xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga kulmiye iyo xafiiskii ururka haweenka ee kulmiye oo maanta wixii bay isugu yimaadeen xisbiga wadani aada iyo aada baanu idiin soo dhoweyneyna annaguna wax yar baanu idiinka doonaa xilliga kaambeyga wax kasta ay u fasaxan yihiin waxaanuna idin leenahay waxaynu galay xisbigii wadaninimada cadaaladda daryeelka intaa iyo in ka badanna waxaanu ugu baaqaynaa inay nagu soo biiraan wasalaamu calaykum xafiiskoodii iyo iyagii baa ugu soo wareegeen waxaan ku idhaahdaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani maantana halka ku qabsaday xaflad xafladdaasoo nasiib wanaag anaguna aanu kala soo qayb galay aad iyo aad baan usoo dhoweynayna annagoo ku hadlayna weliba anaguna ku hadlayo magaca waxaan ku idhaahdaa guud ee xisbiga waan aada iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada xisbiga iskadaldoonka iyo cadaaladda iyo dulqaadka iyo sinaanta ee wadani kusoo dhawaada baan leenahay markaan intaa ka gudbo waxaan filayaa inaad xisbigan ugu soo digarogateen oo ugu soo biirteen inaad soo bideen cadaalad inaad soo bideen horumar inaad soo bideen waxqabad annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu wax alla wixii horumara ee deegaanka ah ee dalka iyo dadka ah inaanu idiin raadinno idiin doonno inaanaan noqon kuwo fekerka ka soo xambaara hargeysa ee aanu noqonno kuwa idinka idinla wadaaga waxa aad doonaysaan waanu ballan qaadaynaa oo aanaan odhan anagu ma odhan doonno annagaa hargeysa ka nimi waxaanu idiin keenaabaa ku khasban tihiin idinma odhanayno laakiin waxaanu idin weydiinaynaa maxaa ka dhiman degaankeenna maxaa horumara maxaad u baahan tihiin waxaad moodaa anigu imika muddo fara badan waxaan isjoogaa gobolka saraar caafimaadka gobolka saraar wuxuu marayaa halka ay marayaan gobollada kale ee waaweyn degmada garadag baan eegay caafimaadkeeda waxay leedahay 12 tuulo oo waaweyn oo ay ku nool yihiin population aada u fara badan mid waliba waxay leedahay iskuulkii mar hadday meeshaas iskuul leedahay waxay xaq u leedahay inay hesho helsibos ama mca meel aan garadag ahayn oo lihi ma jirto waayaan daro weyn garadag waxay ahayd halkii lagu doortay xisbiga kulmiye aasaaskii bay ahayd wax alla wax horumarahoo ka jiraana ma jiraan waxaad arkaysaa waxaad arkaysaan oo hortiinna markhaatimo doon ah helsiboosyadiinnii iyo iskuulladiinnii iyo horumarkiinnii waxay galeen shakhsiyaad qof waliba wuxuu wataa hal helsibos ama iskuul shaksi shaksi baa loo wataa wixiini
قاديد بلوتا بلا موتا واحد ان قرن بلوتا وحوي دنتي غود ولا قتي نعم كلو وحا كم هاد عليه عديين سببها اي او سو ديغا روكتين حزبغا كلميه قار كميدا غربدي كلا دوانا اي كو سو بيراي حزبغا ودا وحانا كميدا هادلودي سدتن راعنا هي اللي هون اللي قدرت تاجن هاي يعني هاي جاية جاية موضوع يا ما كانوا أجنبي خاصو. محمد آدم تلفزيون كعالم جاي ستار تي في دك ما بكرة.